qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal ee magaalada Lascaanood ee gobolka Soo ayaa maanta magaalada Burca ku qabtay kulan ay kaga hadlayeen isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliland, isla markaana ardaydani ka hadlay doorka ay qabyaaladdu ku yeelan karto dhallinyarada iyo sidaay dhallinyaradu aanay u mooganayn aafooyinkaasi. Ardaydan ayaa ujeedka ay u qabteen ahayd sidii dhallinyarada dhiggooda ay u samayn lahaayeen isbeddel ay ka sameeyaan tafaraaruqa iyo isdhexgal la'aanta haysata dhallinyarada, kuwaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah. Barnaamijkan waxaynu ka hadlanaa waa wacyigelinta qabyaaladda. Run ahaantii markii gobolkeena la eegana, qabyaaladdu aad ayay nagu caabaxnay. Qabyaaladdu waxay tahay inaad ay weynu ognahay. Suldaan Tircadde ayaa noo sheego dugsimada qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Inuu siyaasigii, inuu gowcii matalayo, waagii, inuu ummaddii iyo wixii dibadaabada ku welay aan ku matalay xoolihiina dalagooga yaraa noqda shacabkii masaakiinta lagu deganayo. Marka qof haddaan ilaahay horta ka maqayno, dee aan ummaddiisa ka xishoonay, dee isagu kursiga isagu dilaashanaya, idinka dilaashamaya horta taa ogaan. Midda labaad se aan ii sheegay waxay tahay maasadan waxaa bixiyay siyaasi dawa. Dabeeto waxaan kaga hadlayay arrimaha ninka siyaasiga ah ee dadkiisa markuu eegaayo dalkooda dilmiyeysan daawo, cadaalad dulaysan daawo, diiftii colaad daawo, intaa dugmaanada u tumaysaan xasuuqa dadban daawo, dhiigga daadanaya daawo, damqashada xanuunkeeda daawo, intuu dab idinku shidaayo qarankeena dumaayo daawo, nimay uga daran tahay daawo, adunbaa ku dulmaray daawo. Todobada maalinta harka Ilaahay mooy harka ilaahan jirin, todobada harka Ilaahay harsanaya inay ka mid yihiin تحابا في الله ضد دا إلهي درتي سجع راضي ها ضد إلهي درتي سجع راضي إليك مدينين ضد كاسي وحق بيارة اسمين راعين وحد يا بحكم يحيي الاجتماع اسمين راعين وحد دون اسمين راعين وحد يا بحكم يوم الدنيا قطع على اسمين راعين لكن واحد اسمين راعين كتابك إلهي سنة رسولك عليه الصلاة والسلام. محمد سعيد قهنوك تي في عالمي ستار تي في مجلة برعو.